waxaan markii hore aad u salaamayaa dhammaan shaqaalaha weynaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Soomaaliland rag iyo dumarba oo maanta halkan isugu soo baxay in ay kaalintii kaga habboonayd ka qaataan ololaha nadaafadda caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaa la yidhi intuu qashin ku jiro ayuu xanuunkuna ku jiraa. Marka dhammaanteen waynu ka wada qayb qaadanaynaa. Inta maanta inugu aadan waxa weeyaan ee aynu nadiifinayno waa laga bilaabo gargaar ilaa kheyriyada labada dhinacba, wixii xashiishayaal halkaa innaga maanta u xil saaran inaynu ka nadiifinno. Intaa wax dheer, shaqadii caadiga ahayd ee Baanka Dhexe way soconaysaa oo baanku macmiisha uu furan yahay oo in ku filan oo ka shaqaysa ayaynu kaga tegaynaa laamaha. Marka saas ay noo balana intaan nalagu aadiyey ama aynu ka mas-uulka nahay oo walaalaca marka aynu ka dhammaysano hawshii nagu aadiyeed. Baaqan waxaanu kaga jawaabaynaa runtii baaqii uu soo jeediyey duqa magaalada Hargeysa oo ka codsaday Jamhuuriyadda Soomaaliland caasimadeeda in dadka ku degan ay u soo baxaan oo ay nadiifiyaan gobollada kale iyo degmooyinka kale jamhuuriyadda. Waxaanu filaynaa sidan oo kale inay iyaguna ogahoodii ay nadiifin doonaan. Aad iyo aad baa u salaamantihiin.